حويا هذا أبرو جيس وين باتشرا هدي أدوني سو إن أقولي ستادي وقفة أدي وقفة هدا أدوني سو ملوش هذا غير كاغا قويس كاغا أنت هاد مسؤول كتاي سكدا قرن هي ضد كلام هدا أدوني سو إن أقولي سو there is a procedure إن أتفلو غرايسو أو درعضو تدريغ باتشرا الوغوليستو أو قرن أو ريتما مارك ناشنال لغا هلايا الريمو قرن طريق لغوغولي ستو برشدة سي غوغولي ستاشرة بعد مدى داد بدن وهاد ليا إن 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 أرشد سومالي لانا أمي سبيسي دا هجوغان أمي فيسبوكي دا هجوغان إن أنا سومالي لان نمدى عاي ربان إن أنا رياليستي إن أنا هين وحوين سكاف كبار كيس عاي تاي لكن أنا ربين أرمى هدلكو دا كتشرة إن سي واقع أو دبقى إن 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 وغهد لان هل كان هناك سواق أو دبوا شيئاً، regardless قبل كي كسر شيئاً، كان حسب يهين إن أنا أريد أسيرين. و confusion، أن إما كا دودي كلمة بانكورنا يا يو، إننا عمر كينو، عمر كينو دولة ناي، دولة بينو ناي، سومال لا ليرا دو، دولة بينو، دولة دو دولة دو أود ويا، لما ما هالشعب كي نالكم فديا، أكارلي إنها مظاهرات سفارة، تدان organize كريسني، دولة دو dawladaha adduunku dadkooda deeyaga organize kareeyay iyaga engage kareeyay iyaga mudaharaadada u engage kareeyay iyaga hor kaca iyaga aragtii iyo fikir la yimaada iyaga dadkooda dhex qaada dad laakiin iska shaqeysto hawlahoodii wato oo in mandate iyo mas'uuliyad dawladeed aan haysan qofku intiis xil qaami kara oo yar dawlad bay u baahnay dawladdu waa awood dawladdu iyada wax gaar garaysa iyada xuquuqdo u hadasha saxaafada la maagayo iyada gaar garaysa siyaasad bal iyada gaar garaysa ninka saxaafiga ahi limitation iskiisa waxa uu ka hadlayo qof ahaan wuxuu yahay fariinta uu sido dawladda inay qaabayso mediaana dawladda ama dawladda oo qoraysa artikalada iyo waxay soo qorayaan iyo topics ay ka hadlayaan haddii halka ka hadli maayo cilmiyan baan ka hadlayaa dawladdu saxaafadeenu waa independent way madax banaan tahay marka waxa uu hadli waayeen aan koydiye adiga maxay uu hadli waayeen marka geysteenaad halkan dawladda ka saaraya ku sheegayayso ee dhagaha yar si fadlan dawladnimadu waxa weeyaan isagoo private oo journal sita ama TV leh dawladnimadu iyadoo isxil qaamaysa dhammaantood iyagii shaqaalahooda waa inuu yeedhaa training programs waa inay bixisaa national training programs halkan aanu joogno waa sida wacyigelin baa la yiraahdaa dhismaha dadka la yiraahdaa iyagoo private code wata oo ku talagal oo aan wixii sharcigu yahay mooyaane dee aan faafreebahayn warbixinahooda tadakhul aan ku samaynahayn maamul laakiin waa in la yiraahdo every 3 months every 6 months every 1 year national development programs way jira dadka ku saabsan skillka umada ninka wariyaha waa inay dawladdu u sheegto waxa ka haaranahayn sidoo wax u tabinayo san guidance baa leedahay aqoontooda way inay kuriso way inay dhisto sidoo kale dadka caadiga ah way inay dhisto dawladnimadu ma aha dawladana duunka ka jirada Soomaaliland ma wax kala ma orbit kale ku noosh everyday waxaan aragnaa dad training ay siinaysaa dawladdu training lacagta ay bixinayso iyaga maskaxdooda dhisayso fahamkooda dhisayso aqoontooda dhisayso dabeetana ilaahay bulshada dhinaca ka raaca dawladnimadu ma aha uun waa ku xidhaya iyo waxbaad iga sheegtay macnaha dawladnimadu kaagu ka ballaaday incompetent dadka xukuumadda jooga kuwa waa dawladnimada dadku waa auxiliaries dawladnimada dadku way caawiyaan waa auxiliaries cashuur bay bixiyaan guidance bay sameeyaan tik tank bay isu abaabulaan tik tank hadday isu abaabulaan waxay soo saaraan daraasado iyo recommendations cidii aan khusaysay ku taageeraan dawladay markaan eegnay waxaan halkan ka eegnay halkan eegnay stadigaas sameynay waxaana noo soo baxay siyaasadada ku dhis dadku dawladnimada way caawiyaan laakiin dadku waxa ma qabtaan dawladnimadu waa awood xamar awood bay ku haysataa caruurteenii awood bay isbitay maxaa loo leeyahay shacabka mudaharaad dawladnimada nimada awooddeeni la challenge garan leed meeday weer xaggee taalaa maxay ugu hadli waayeen maxay ugu saar waayeen commission rasmi ah oo baadho oo baadhayaale kiiskaas muxuu dhacay goor muu dhacay yaa sameeyey sababtu maxay ahayd sidee loo dilay kuwa xidhan yaa dacwadda ku ogeeyey maxaa lagu ogeeyaa we don't have any information waa wixii dawladnimadu ay qaban lahayd weeyaan dadku maxay qaban karaan mudaharaad dabadda lagu mudaharaado kan hala sameeyo dawladdu waa inay horkacdo waa inay ku dhawaaqdo mas-uuliyadda waa inay qaadato dalkii waa in laga mudaharaado
كو دبدو وين الراعيان و دولد مدي دولد نمدو ضد كهيا ذا قارد قريسة هي ذا كحيسة ضد كو عبد الرشيد هذا كو تقول له تا إنترنت شو قلوا أنا وأنا سرد مير بنا سرد إجناء أو دولد حق هذا كجاب الشيء هو incompetent مو بتاعي لكن ده كذا إيه نقوم حين قبنا كرنا به إيش عايشون نقوم as long as دولد إني أي إن effective تاي وهي إنه درنا أنا قبنا وحما قبنا كرنا that's the right question هل كاسين هذا ينقو فكره عن كوكا لبيننا رمتي هذا ما قبنا كرنو أنا كشخصيا ما قبنا كرنو شنقو فاش أدونك صار لوقت ما كان ليانو أدونك هو مكلقا مدقنا ونكل الدقنا يا ولا العالم كان مدقنا هاي واني كاقشي كيني إكسامبل بطن إسماعيل ورا لهذا من يسيب عبد الرحيم إسماعيل أدونك مجرته ضد شقدي الدولة لماذا إيقو قبطة واني الدولة دي كدن بين واني انجيج كرين مجرسو ما أنا قد دولة ما الدفاع يا ولا هدين ما أنتولين واني هدين ما أنتولين دولة incompetent كا ميلون سردق نيتا أو ميلاهان MBCs كفرطي وحق MBCs بشيغا إني جوك تاهي إني برانك تاهي قيب قوقو با لسكو دودو با وينو أقنهي كوان يوتو كاسوس عدو بان كولي أناقو لكن مركا ما نكون داونا بعد لا هذا هو أو أنت إنه قامه لا بنا إنه داونا إذا تبتشيو فايش كاغو كبح أورث إسماعيل وأنا كبح إلى والد تشرى ولا تشرى وان كاري دون أي نادر أدون كن ديمقراطية باكر على دولته هو يسبدلان دورشوا ينبرع أن وحلا يراه تصوص على تنان وحبا كفلي مايو وحدون كده عمها يعني رسام ولا مين دورش بعد ما كشين نيو أجمعوا إما كويحي واحد كردك تي واحد كردك تي كامبين بات كردك تي إما كذا وداني كامبين لكن والله يا رنتي أنا وجدد ما يصير ده أنا رأيي ما بدي فهمتي واركتي خلطان ويا واركتي هو يا دبوا يا دبوا كوسو شعدا وأنا أركن أي ولا أنا نسؤال أنا نقول كامبين يا رو شباب ده ماشي أشبلي أنا أقول لك وارح يشكون نول مر ولبه هلك اللي تاجي وح كسي وانا كسبير هذه نيان مر ولبه قوة صوص صعدة هي قوة كسي دم بيا صوص صعدة change كون نولش أيوه وياهي أيوه وياهي افتين وياهي مركا إن هداينا وحبر شيئين هدانا كلا دوينا شيرين ده دون خضار شوينا مقلين حزابهم نقدين كوي شلي حكم كهي تلاذة برلمان ده هيبا نقدا candidates حسبيه ده كان نقدا iyagu shalay dawladda baarlamaanka soo hayay iyagu laga yaabo inay wasiirrahaayeen ambassador iyagu aha safiir iyagu aha ay haddana xisbiyadooda ka noqdan maxay candidates ka noqdan candidates waa practical waa inuu horyaalo marka aragtida oranaysa kuwa soo socdaan waxba kama qabo waxaan arkaa uu waa uu waa iska kind of diversion waa cilmi iyo aqal midna kuma dhisna waxa ku soo koobaya in arrimahan wadankeena ka jira waxaan u baahanay dawladnimo hoggaamisa dadka dhista realistic ah dadka iyo dalka run ku dhaqda la xajalo ku dhaqda uu utilize gareysa resource code iyo ashuurta dadka laga qaado loogu shaqeeyo dadka loo fikiro in badqabkooda hadii meel lagu xidho iyo hadii si kale la ilaaliyo loo doodo umadan in la jiheeyo wixii kulba la doonayo dalkan iyo dadkan iyo muwaadiniinta reer Soomaaliland wax tar u leh waxaan u baahanahay cid inagu gaar gareysa waa been weeyaan waa been inta dawladdi dhameyd ee ashuurta qaranka haysay iyadu dalka jaangooyneysay inuu mas'uuliyadda u dhiibanay inta laga soo jeesto in la yiraahdo shacab masaakiina oo barkood qaxootiyo ku yihiin qurbaha oo barkood ee tiilay ku nool yiin iyagu wax qabsado shaqeysta mudaharaada meelaha istaagtaaga awooddi dawladnimada marka ayaa meel laga dhacay dowladnimadu waa awood weyn waxaan u baahanahay awooddi dowladnimo inamada ku daba gareysay xamar kula xisaabtamaysay kula challenge gareynaysay ku soo deynaysay dadkan u tilmaamaysay cidda inamadaas u xiran yihiin cidii dishay sababteeda markaas ay dadkuna flowers noqonayaan dowladda raacaya oo ku daba galayaan waa faantiin soo maaha saaxiibayaal marka inagu waa inuu
aynu runta ka sheegno arimeena si runoon aynu uga hadalno dadku dawladnimada way caawiyaan aad baan kugu taageeraya Ismaaciilow in think tank iyo in studio iyo meelo dawladda laga gaargareeyo iyo aqoontu meelo ay ku soo baxday iyo waxa soo dhayn la create gareeyo waxa soo dhayn dawladnimo jeheysa dadka iyo dhulka dawladnimo jeheysa dawladnimadu waa waxa wax walba lagu gaaro Cabdirashiidow aqoonyahan saada ku Ismaaciil hadda wuxuu ka hadlay think tank waan ku saxtay boqtay sax waxa jirtay anigu waxaan garanayaa 2008 iyo 2010 siyaasadaha iyo research lagu sameeyo ma jiraan bay kula tahay mise waa waxaana ma jiraan oo hadda ku maayay inaadeer intan kulli ka warhayo waa su'aal wanaagsan waad maqlay sabaan maraniya si wanaagsan intan ka warhayo xarunta nabadda iyo ee weheysan jiray Cabdiraxmaan oo Faarax iyo Gees iyo ragii bilaabay ee ahaayeen iskaga dandabeeyeen ee way shaqeyn jirtay laakiin intan dambe may nanar briga hore daraasad iyo xubin soo saar jireen arrimaha doorashooyinka iyo qoloyinkan maxaa la yiraahday civil society-ga soodof iyo wixii la midka ahaa way wada shaqeyn jireen arrimaha qaranka waa la daraasayn jireen kastoo mar walba affiliate ay u ahaayeen xukuumadda oo aragtida ay soo gudbiyeen ay ahayd anay ahayn aragti madax banaan oo cilmiyeysan oo si independent ay u soo laakiin haddana waxba bay soo gudbin jireen imika intaan ognay dhowr maxad baa ka jira labo waxaanu maraynaa tank baa ka jira Soomaaliland xukuumadu labadaba way la dagaalantaa isir baa ka jirta iyo mid kala filayo magac kale leh waa magaciidi waa uu iga lumay oo dhalinyaro mutacallimiin oo aqoonyahan oo cidnaba aan ku suntaneyn laakiin arrimaha geeska daraasiya daraasado badan bay soo saaraan arrintaas waa muhiim aad iyo aad bay muhiim u tahay Soomaaliland ugu tahay waa Ismaaciil waa ku waafaqsanahay in la helo dhalinyaro mutacallimiina oo dawladda gaargareeya oo think tank sameeya oo jaamacadeenu noqdaan jaamacado maxalliliina arrimaha qaranka iyo issueska dalka lagu xalliyo dhalinyarteena lagu tababaro aqoonta iyo waxa weeyaan waxan niicdan iyo qabiilkan iyo waxan aynu kaga baxno aad iyo aad baa arrintan loogu baahan laakiin mid yaa la ilaabin imika waddankan joogay ilaa 8 baa ka jira institute oo wax lagu daraaseeyo waa private dad aqoonyahan oo mutacallimiin oo muwaadiniin baa isu tagay laakiin siyaasada guud ee guidance ka yaale dawladda leh iyadoo support gareysa iyadoo shirarka ka caawisa iyadoo meetingada ka caawisa iyadoo tiraahdo maanta mushkiladana dalka iyo dadka haysay soo daraaseeya iyadoo wax u dhiibta materialka iyadoo u dhiibta iyadoo gaad gareysa war dadkeenii Soomaaliland intii dawladnimadiiba sanduuq u rideen bay ayay iyagoo shacabka doonayaan inay xijiyaan inay la xiqno walwalaya kana qabsano maxaa la qabsaday lix bidii bilowda u dambeeyay dagaal baynu kaga jirnay baraha bulshada waa nasiib darro dawladdeenu inay inagayna gaadhgareyso weeyaan inay inagayna gaadhgareyso inagayna wacyigeliso inagayna toosiso inaga wax walba inoo tilmaamo iyadiiba baraha bulshada iyadiibaynu xujinayna dawladdeenu dhameeyay awoodda inay doonayno inay ilaaliso cadawgana ha inaga ilaaliso runayno kaxayso iyadii baynu doodaheena ku baraarugayso wayna dhex joogaan imika war cabdirashiidow soo lagu weydiiyey markaayeen cagma dhigo waad baan ku salaamay oo kugu soo celiyay niyo ma maqlo maxamuud ma maqlo ma maqashaa idinku qodina kale maxamuud baa kaasoo horreeyay marka waaye ku soo xaaji lacago maxamuud waad ku xigi doontaa wuxuu yiri Cabdirashiid kuma maqlo marka bal hoostan ku dajinaya dib u soo qabso markale niyow waa hadalkaaga maraha Cabdirashiid ma maqlo niyow waa sax waa ku tiriya xaaji lacago waa sax Rashiid Sir Cabdirashiid oo qoriyan waxa weeyaan adduun jaan gooya siyaasadda waddanka 20 ka sano ee soo socda oo research ku sameeya oo اللهم صل على محمد think tanks مفكرين له او waxa weeyaan niman fakira oo siyaasada waddanku halkay u socoto trajectory oo to iyo ka maareeyay study ka sameeya
هذه النقطة ترى عافيماتك لفتيسة كسم يا مارك هاسبتاليس ومارك سيري أوفكس تي الدولة هي هي كلها ده الدولة اللي ده هون كسم يا استدي ألمان أيا شري أرزن في شري وان وان سينا يا إيه وحي أبهانت السومال الله وحي أبهانت هاي think tank حق ما ديقول لقمة مقلية لقمة مقلية دان حق يقول حس كاو وقوقايا ها بمو مقلية ها وقوقايا ها والله كونكشن كاي قوقايا anyhow حق ما ديقول لقمة مقلية هو واحد من ده التلفون سوق القليو من خلاله هو هذا يا أيوة أنا المقلية تلوم حاش لا عقبال سوى محمود مقرنيو سوى أحمد أروه هذا المقلية إذا كنا قصان إما كاو مقلية سوى نفسه رأي النقطة وحويان وحين هذا الكيغا وان space colonial space ماري مدرسة constructive فأيام قلت رجع ليو إنما لا هذا والله نيو في آد يا آد يا آد بنو وحناي أنا أقول شخصيا أو حلفا نستصعر نيو ده كله يضرب اللي هو يشيل space كفرة لكن أنا أقول سبها نيو شيء تروتي هذا الكي مدرسة ماريها وسي كحينك يا قاسمها قولي وسارد مدرسة أرمها قدها oo ka hadlayna halkan oo waxa weeye qof kasta wada meel buu ku dhufanaya laakiin waxa weeyaan meel kasto ay joogan ama gudaha wadanka ay joogan ama dibadiisa yani inama geena gacan caloobay aqba dhiga oo lagu maf kala ka xiyay aqba dhiga walaal uu ka xiyay waxa filaya inaad soconaysan waan u maleynaya marka waa sidaa soo gaba ونيوين عبدالشيد وان السلام يا لي عقب اللي جاي معين في الأسماء كم الله يملأه صلى الله عليه عبدالشيد معكم الله معيد بها الله يسني يوم عبدالشيد وان يعلى يوم الله يسني الله يملأه هو أنا جاي بقى شاء عليكم الله أنا جاي بقى شاء مني أوكي كسرعة عبدالشيد الله كم مقر عبدالشيد وان جاي بقى شاء ويسير حقي سير كسرعة روس باندiga ya asaga dib ugu soo noqon doonaa ku soo xaji lacag oo dabadeed maxamuud baa kugu xiga ahmed saasan wadana insha allah waan isku soo gabagabeynaa space kana ino soo raga gaabiya hadalkaada igoo maadsan xaji ku soo qani waan dhamaad waan salaamayaa ma soo dhalay lama qodob labada qodob oo ah mid waxa ku saabsan tahay nimo ka dhaniyay أنا كبدنا كنا واحد كسر عليه أحمق كمان أنا حنا مسنين واحد كمان كرتوا إنت وضح هذا الله اللي كتني مثلاً من شو جوايو ما كعي قال الله دورش تشيران يا سوماليا دورش إذا كتير تبوا كوه حتى خلا ليه دقيق كنغلا أحد معنا دقيق كنغلا مرك العجها يو دقيقة عالم كلك لقاعدني وقوق قيق كنغلا إيك صوت حتى بركود مرك ما عشان تينا نير ير عيال لا لا هذي كري وعيبين وقابن عقليا إنما ذا يربي كري هذي كري وعين حجم حمل ما عند الدلك حمل ما ليس ورن كري وعين إنما ذا في الفيديو ده لسه عليه لكن انتينا حقي فيها على جديد شيء على كم واحد واحد مرنا بعقلي عندي فيلم في قانونية معها كان واحد نوعين دور شدي وحاسش كسب حي إن حكومة دا كل مية حتى كان بين قريب قاعد أو حتى لو رأيني سيد الله دور الله عبد حشوف الدنيا أقل كسر الله ودور الله حتى موسى يسوع الله نحرسته أو حنفلي حوالي سوى شو حتى كان ماني عبد حاشي وكا ضد عقلي ولا العاية سومالي سومالان way wada hadlaan maalin kasta telefoonada isugu jiraan marka inamada arintooda way gali karaan imka xitaa Cabdirashid ba arin soo qaaday wuxuu leeyahay meelahan bay ula jiraano kadib aad uuna meelaha si ka hadlaan waxaan meelaha ka hadlaan inay hadhow ku xamba baraano mise meelahan ka Cabdirashid taawan kula aaminsanahay imka dhowr akii cashay u dambeeyay waxaan ka hadlaynaa inamada arintooda maanta ay soo istaageen ninkii report-ka haystay iyo nin xigeen wasaaradda arrimaha gudaha deena aruux ma noo maleeynaa wuxuu ba soo kiciyay waa waxa arimaha in meelaha ka hayna ee dadka la yiraahdo nimanka xaqooda helaan xurriyadooda helaan dibta laga qaado nimanka dhulkooda lagu soo celiyo taama kan inta ka gudbo ta kale aan aad kiyaad toola yaabo dadka maanta ku soo celiya xukuumadda kulmiye way fashilantay laakiin ko soo socdaana ma dhaamaan taan waxaan aaminsanahay waxa wax aadalada ku hadlaya waxa weeye wadada kulmiye taageera sineebadu oran kartaa qof aan tijaabin maamulkiisa oran kartaa hadduu wax ma qaban karo kaasniyo dadka cabeedooda yaan la caayin aan waxaan aaminsanahay boqolkiiba boqol qof kasto Soomaaliland jecel waa aaminsanahay shan madaxweynaha Soomaaliland soo maray muuse waa madaxweynaha ugu jeeda shan tii tijaabiiba aan waxaan aaminsanahay ka hadhow imanaya xitaa muuse ka dambeynaya inuu ka fiicnaan doono muuse qof walba uu dhaabaya oo meesha la keenay marka inaan dadka ka dadka inaan imaatirin dadka inaan beenu sheegin dadka yaala marajin ma jiraa waabin muuse walba uu dhaamay soo meesha tii marka
أنا أروح على أمسنا يدك كلية تاجر أروح أقول عليا قال الله كم هيدا وحبيت لي موسى ضف فشل ما فشل في سكرية قلت له موسى عندك صوت ما دوا نعمسه وكان بني السلام يودك سعودي أنا وياه هذه أتبغى بسنتي إن حاج لعجو أخيرت نوي وضم هتسيهن إن سومالي لان إن وحن لورن دمان مدحت إن سومرتي سومالي لان هذا كتلة سايو كوي هريك تلين يبا وقتي محل إلى هذاي إن سومالي لان حلقة بالعمتين أنتي نانتون الدولة المدينة أينو لسني لص وحوي أنا إنه حريد إني أخطب أخطب كوكشير سيسو ذاك السنة إنه دبل صن عني كوني سقاب قولي كوبي سقاشكي إلا ما أنت تدك حكم كي ما دا أما دورشوي إنك جلا قفان السистем كان قيب كسواهين وهراهين أنا أقويني أي أنا أقويني مرنا بمهمة تدك دائن حوجال خواص مالن إن عبد محل إلى دائن لحوينه لين حرس شناع كورابية عن هجرام عقال وزردي سي وحكم بدها بدنا بدحوينه إنه رايح من محل محمد سيلايو and وحكم بدها بدحوينه إنه رايح داهر يا لكاهن and اتكستوه سومالي لان صوتر سنتي بدحوينه هاد الشوق مصبيه وحكم بدها وزير كريم أقولها حكومة دي محمد هجرام عقال بوها قفنا الصمد كمو إيمان قفنا لقوم أوران مركو ترتمي because هران خصار إنه habakeen mis aragtida mir mirnimay wa marka aragtida oranayso kuwa soo socdaana horeyno u aragnayo in habakeen maaya ila saasumbay ayunbay ka wadaan aragtida saxmaha waa iska diido waa waxaanu doorinay Soomaaliland inaynu ka badbaadino waa munaafaqad qofka sida ku hadlaya ma aha qof Soomaaliland raba Soomaaliland macna leh oo qurux badan oo dadkeedu saysto oo daldalkeedu saysto و transfer of power تد كاسي وما ضايو كلام الخات فران ما لين بكي دونا أي بدلان and كوني سقال بقوليو وحويان كوبي سقاشن كيس ومال لأن مرحلة بيتاجنيد and كوني سقال بقولي تطبيع سقاش كمركي بدحوينة حمل حجرام عقال بلودرسي مرحلة بيكوشرسي وقتيه أينو ما بدي كونيو تستور كييو دورشوي يمكن يديمقراطية دا أينو وحويان سلك ودقني سومال لأن حالة بيكوشرسي een saddexdii sagaal ee 2003dii 2005tii xilligii doorashooyinka ay dhacay xaalad bay ku jirtay aan isbeddeladii nooca ah ee Soomaali dibba nimbo qoribu Soomaaliland saaray een dadkuna dadayna wada garanayno oo dadkeenii oo reer Soomaaliland riis bay ahaayeen transfer of power ba dhacay maalin badhag waxba meel la saaray weakness iyo mushkiladaha jiraan laakiin haddana Soomaaliland way socotay kurbay u socotay dad ahaan dowlad ahaan siyaasad ahaan dimuqraadiyya dhaan maantana way sii soconaysa isbeddelii maado doorashada lafteeda macna leh doorashada lafteeda ilaa istorto dadku suuq ay istaagaan ee kiyu gala oo ninka oo cid ay diibtaan ba Soomaaliland macna leh marka ninka oranaya doorashada dhacaysan anigu waxba kama rajaynayo aqli iyo cilmi iyo aqoon midnu kuma jirtaa aan marka inaynu fahamno oo dalkeena ka rusheegnaba wanaagsan anigu muwaadin baanay Soomaaliland baan jecelahay Soomaaliland hadana jecelayn isbiisida ma soo galeen marka hadleen waxaan jecelahay wana aaminsanahay Soomaaliland kaliya waxay macna ku yeelanaysa dadkeeda oo midooda dadkeeda oo dowladnimadooda oo midooda afartan munaafiq ee siyaasiyiintu wax la sheegayaan mushra nuu walba calooshiis ku shaqeeyaan aan Soomaaliland oo macna leh anigu Soomaaliland ma ku dhashay deganahay waligeena waan deganaanaya Soomaaliland halka kale waligeena uu deganaanaya aan mar hadan meel lagu kala tagay dalka iyo dadkaba la wada leeyahay in la midoobo oo cadawga loo midoobo oo waxa aynu doonayno inu ka midho dhalino ayaa qof walba dintiisa ku jirta aan ilmada iyo haaska ninka maanta doonaya kulmiyo wax isb qaran anuu saasan ka amsinay principal imabta ahaan adeerkii baa ku jira ehelkaygu dhan baa ku jira waanu kala reey doonay very simple laakiin waxaanu arkaa muwaadiniin reer Soomaaliland oo fursadii la siiyey dadku siiyeen ilaahay siiyey ku fashilmay dadkii iyo dalkii meel laba aanu kaxayn ummadii isku mashquuliyay iyagii kala diray culay siiyey dalka aanu shaqayn in dadkii intii ugu liidatay xagga hore keenay xafiisadii dowladda keenay way hamaansanayaan ray aragti iyo fikir midna lama tagin waayo hadday shaqo qabteen Soomaaliland bay ka muuqan lahayd maanta hadday shaqo qabteen Soomaaliland bay ka muuqan lahayd waan ku farxilay
تركيا نيوز هاي استقروح بدن وذعيدية سومالانت وذحصية وذدفاعنية أنا وقربها شواو خفر خلا لكن واحد نرجع تركيا نيوز كلامته مركز تو تي في دعوتة أمات فيسبوك فرتو حرص لأن يرتين متعلمين تهاي شعارا كبحي سيدا interpretation كوصة مينية the quality of their knowledge interpretation كوصة كاركسة سيدا هو عبريان حالة دوتك سيدا ودراسين يان سيدا أنا عقل جود وبشرين ضل كنين يجوا ليهين حال كضل كنين يجعل جرب الله ما تبى برين لقوم وعي قليل شغلة جم قبنا وقت اللي مقليل كلا دعوة شدة شو ما لنا من أمور مركب في روح المية تاجرسن وعركتي كلا قيمت سيدا and إنه يلا هذا كو صار صعدنا وحبك في المينو ودتك رجتره ودبتنا السومال لأن مقفون بتشوية قارباي مخصوص عودة قار كلا صوص عودة قار كلا صوص سيد طبعا دي مركز السومال لأنه صعدت هاو سيد طبعا السومال لأنه معنوية لطه جيس كمعنوية لطه دتك هذا معنوية لطه ما هو واسي ده مركز فلسفة هو النوعي السومال لأن فلسفة النوعي بكرة عقزة وورين واحد وشعال يدلك وامي ديسن كتر تمت هذا دلك وقرح وشرف لكل غيد وناد كل مية وتاجرنكو إنه وضني نقضة إنه وعد نقضة إنه هديه في هذا الفروش حير كبل بدري القرآن ما هي قوة تبين من يلا فرو إنه قف تاجره وحقوقه كلية لكن قف مع الجربة آداب هي أخلاق بالجربة سياسة وأخلاق بالله وضني يد وأخلاق بالله عي يفلجده يحن يقبيالة سياسة معه طلع الجمر دي صدقنا الجمر نقضة عدونا ليس كجمع اليوم وحنوبة هني ليرتني فالحمدة حسبك كل مية تضبطي سنو حسبك كل مية أنا والله بانوقعنا برسنا اللي بانوقعنا أنا وحنوقعنا حسبك كل مية اللي بدي يكون يتبقى يدلك كوجوليستي إياه وحنوقعنا هرادي كل مية بري أنا دلك الصوغ اللي 1991 أنا قمر كا ستاندر ون يوحى بانكرنا يا حفظ هاي كي مركان خصونا قلني بانو رج نوا قال لك هاركي عقب من دقا كرنا يه يدري هاركي سوى كرنا يا يا وقال لك هاركي أيه نورج waxaan uga socdaa xisbigii kulmiye 2019kii dalka qabsan anuu mucaarad baan ku aha anigu mucaarad baan ku aha because waxaan arkay halka ay wadeen in wax kale lagu sii dari karay laakiin haddana runtu ilaahay bay taqaanaa waxay ahaayeen kulmiye horumar bay wadanka gaarsiiyay kulmiyihii hore qarba kooday ma laba kulmiye kale jira ha laba kulmiye kale jira kulmiyihii asalka aha ee aragtida lahaa ee wadooyinka sameeyay ee ciidamada garaadada siiyay العقد تبدلي إنسيشن إسكه هاي ذا هوردن دسي يودوين كذركتين شيء خاتم السويح رجلي علاضي يدل كصواف شري يدل كإسرائيلي تمت شوكان ماذا عركتي كم رح مغطوا كل مية وأخوي دراري سبيد معركي بشران ما كل مية هم أنت شوكا وهراجي كل مية مقال بان قري لبذ يكون يلي حياة طبعاً كمان مقال قري هراجي كل مية أو كرسيدونا ما لو البوك شرا وفانتي سما maalin taa waxa sheegayna sawirkeedii Soomaaliland ee maanta ka muuqata qof walba Soomaaliland qiime oo daraasay Soomaaliland nooc ma aha ku soo baxaysa 2019kii Soomaaliland halkay taagnay 2015kii Soomaaliland halkay taagnay dadkeedu sidee u fakarayeen waxa Soomaaliland nooc maanta nooc ma tahay ciidankeeda qiime nolosheeda qiime sixir bararka qiime qabyaalada iyo qurunka qiime ummada kala tagta qiime qurbaha baan 18kii May baan la wada xusan kareen dadkii wada dhashay walaalaha hayr heer Soomaaliland ee diiga iyo dadka iyo dalka wax waliba ka dhixiyeen aniga ehelkaygu gabi labi jooga arabsiyu jooga burcu jooga ilaas xanood buu jooga yaro buu jooga maxaa la yiraahday gaashaan buu jooga boor buu jooga aniga ehelkaygu Soomaaliland oo soconaysa baan dadkii nooc ah sawirkooda maanta yaa kala kixiyay yey mas'uuliyadooda hadina mideyso yaa halkeenina gaarsiiyo fulxumad waa kulmiye qofka waxa taageeraya dabeytana koodanaya ee waxa taageeraya ku qanacsan baa ama uu ku caayaa marka doodo dood edeb leh oo akhlaaq leh oo aqoon leh marka soo badhigto uu ku caayaa ama uu ku dhacdo gudahatay uu ku dhaxay sheekh badna shaqaysa meel wax kale uu koodan meel loo fidiinba ayu ka fidkudin ama uu koodan kuwa soo socda ee waxba laga sugmayo laakiin kuma oranayo xisbiga wadani waa xisbiga kulmiye waa kan waxaan u qabtay waxbarashada waxaan ka qabannay arrimaha dibadda waxaan ka qabannay nabadgelyadii waxaan ka qabannay ciidamadii waxaan ka qabannay dalkii sawirka uu leeyay halkaas aanu ka soo dhaqaajinay halkaan aanu maanta joognaa halkaasina waa noo tilmaan kuma oran karo qof kulmiyo oo oran kara ma jiro ama uu ku caay ama uu ku qor hatta aadabti akhlaaqdi siyaasiga ah ee dadka ayuu kulmiyo dilayneeyo
وهذه فهمتني سوما مركها وحلو بهالني حبوك إن هذا الخير قصير بدين مايو وحصلوا حاجة كأنه وحويان كوسوس هذايو إن وحمو ما هينو تلك بوا بلا رجوا محيط مركها ديمقراطية توصل السنة السفيدة إن محيط توصل السنة حين فرشيد يسكت لينا سدين وحسكت علينا سدين مركها دون إن جيس كافر كأنه نقول نعلمه جيس كافر كده دولة ذا كتيرة دولة ذا كتيرة دولة ذن دولة ذن تي هذا كمش قصو إن قال لي نوقف بهي هاي إن ودنت هنا خلنا إحنا شنو يا معلم بميال يعني حلو يوم يلبل يعني وحلو هذا بترقى قلنا ولكن كاين دولة نمي نوبة هني هي أود بين نوبة هني دولة نمي هو أود وين شعب قوي عاويان دولة نمي ذا أما عشورها بحيان أما تينك تانك سدينا كسمع الشيء هذا سمعيان أما ريكومنديشن هي دراسة هذا سمعيان وزارة هاي خصيصة عفماتك تدق هاي سترو لكن وينو كلا قيم الدولة ذا هو مده هاي وينو guidance دولة ذا وينو دولة دو وين أود ولا هاي إن إنجاج كريسو دت كذا عدو كذا وإنجاج كريسو وحكوس الصلاة إنجاج كريسو ترى هذا إسكال عليه دولة نمط معناها هسيلة معناها هدي لجواي دولة معه دت كذا وين يدنا كراي لاليسو عدو كنا كراي لاليسو أو حد دولة نمط متعتي صدق بلاد دلكي عبد الناصر ما أنت واحد إنك تشوفنا بلاد كوي كل واحد حلين وسير كوي قاسم هرلي حيو هل وين وسير ذي ووينا حي أرين تو خاص كل جيا لفلك إيوه واحد بدنا بكرة آن خبرك ديران مايو تدكين واسكوميت ليش هدول تشوف سومالاند رهضات هاي سومالانو معنا لهم بدنا تفوتشتا هدي سومالانو يمدون إنه هنا يسعطه غير هذا يمنع كرر عضو هذا ويسكي على إنه مدونه جزء يدبد با وين إنه هلا دولة نمو إنه هوس شوفنه وينو نحى وسومالان نمذة إذا دولة نمذة يسياسة ده إنه وده فهنسن هاي هل كي نقول وضعه إنه قرن كرنو ضد كمال تيلو ضد كي كريم كهاي ومضة حق هرين للصومر يو نيك السياسي جاي قبل خدونا هول دشوا كمين تقدونا هكذا دشوا وين هي نيك سياسية ومدي سكسبان كرا ونح مري كرا قبل كتشوجو تجمد كتشوجو تولد وتجا بسطة هاللورد كي كرا نيك سياسية وقرن ومبادئ قرن كل سن قبيل يرهق حاسين وبهني كو أصاينا كحين كرا يا إنما كحين كران لمكن تضبط السنة إنك يسكون مشغولي إبراهيم عيدين كلا قال تضبط يو سيره وقته كونا سمالة لا إبراهيم عيدين هلب كوسة إبراهيم عيدين هلب كوسة وتضبط يو سير ماذا الشغل ماذا قرن ماذا إبراهيم عيدين أنا قوي عايا سلطان كي قوي عايا سيدان مركا كو تاجرانو حكومة مركا سيدواني كتاجري عدي غير هذني أمر تاج واحد ليه تاو تقوه قوي ترتمي هي تبي تناس دبات قد كان نوع عني مضاد فعوض خلوها لا يسوى ذلك اللي يسكفه ويمر هذا بده ونسينا ذو قابسه حتى فهم كيف خلطني يو حتى فهم كيف مضى خلطني يو كل مية مركا عين وحبا كل ديران ما يدى لح ساعة ضوض بينو كهار لكرنا مشكلة ده مشكلة كوين سوما كل مية أو سوما لان هاي ستابة بيتر سبا أهو متاسانا ميساني بيو برسنال وايو فلاين عيديدو يعايا نيجي يسكريه يساكين يو أنا واقع خشيل لا والله وبالله وطلاه إن أنا العجيب بياكوا منين أنا كم خايف أنا واقع وسوس إلى ما شاكستنا نيجا بده حد إننا وحنا كلنا ما خسي كرت هذين يا مركا يينا رنتا كشجنا ود كينا دل كينا رنتا كشجنا دل يرى إنه نهاي دل كنا نجا برو كتب عينا قبل كاتونتا وغير كاتونتا هو أنا واحد شال سومالان أمدا أولا لا وسياسة كم دايسن أو كل دول أركتها ما أنت كتشوجا كان حقو أركوين ومصلحة السومال لا وضن صينية بريكة ما ضن صينية أنا أرك مصلحة ضل كي يكسبها إلى هو مو وضني هذا مو كل مية هذا مو عدد دونا هذا يا أروك شخص باني سكوف فلان مسؤولية دي سي يو وحيجي فهم سباني قبيل يو قبل يو وحن سومال لا بمعنى هي لمس وفهمت سوما سلا هذي نانو فكرين رواية دن كلور دن أدر سؤال لو خصوصاً ما يصير بين بشر شيء كسان بين بشر شيء كسان دا عندنا ما يدي كمان والله أنا قال دا عندي ميدي كله يبله وعصره يا مركاوي حلا يا هاي صاحب بيال ذلك يسبد البو بهي هي حالة دي سان قيمة إنه سؤال لان ما تنسى صهر دينه نو ولو بقيمة مركات قيمة سوى حكوسه بحد بتنين لو ذاك حداد كفر حصنتي حداد اللي يسبد البلو بهي هي حداد وحويا خف الضررين ضل لا هاي نبوح تشوجبك وما قنع السنين لك وين ضل كلامي ما ضه أنتوا بوارك تيل قد وذكره لكن يين نان هل كان المحاس تورنن ها قوة صوص على نواصلن
adigoo duraya reer ama qof ama community Soomaaliland xukuumadeena waxa ka yaabay Falastiin bay lacag u guraysaa xukuumadeen Falastiin ay lacag u guraysaa waa talaabo wanaagsan waa arab arabtii dhan ba joogta dadkeedii qayb ka midna way fogaaynaysaa waa nacabta xukuumadeen baladigu suka baladigu soo waafajiya madaxdii bay ka socota siyaasiyiintii wasiiradii baa waxay ku sheekeynayaan ma cirkeena ku kala maqanay weyn wada joognaa dad in soo laan ku yey anuu wada garanaya waxay ku sheekeynayaan dhalada ka sheekeynaya ilaahay bay idin keenaya oo madaxdeenni qaran karaan doonaynay in xal sheekh la challenge gareeyaan yaabi axmed yaa falastiin lacag u diraya yaa arrimo qabil iyo nabad ninka sultaanka kula sultaaniikisna dawladdeen iyadoo reer ku xumeynaysa iyadoo dad ku xumeynaysana hilibkii uu googoynaysa oo hor socota oo lacagti qaranka ku bixinaysa waxa saa wax la aqbali karaa waraad baa ma sidoo ku soo celiyay aqmo dhigay aa bay wad baasan tahay Cabdi Rashiid oo qoriyaan ee kulli issues badan baa taabatay space kara muddo hadda ino furna dadka gacanta ay taagantaan siinayna insha Allah way in iska soo gabagabeeyna aduu ahaydbo waxa weeyaan xaaladda ay Soomaaliland ku sugan tahay qof kasta uu ka dharagsan yahay ciwaankan uu ka hadlayna runtii waanu ka yarabeyno waxa weeyaan de hadii aynu rabno inaannu dhibaato daweyno de horta markii hore waxa weeyaan nambarka caabuq halka uu ma aragtay caabuq yahay waan la soo ogaada oo gunta la soo taabta marka sababahaanu tobgi uga beednay markaanu in doora ka hadlaynay ayaa waxaan isla garanay in horto ay xukuumadu ay tahay incompetent amba xukuumad hawlgab ah oo hawshi loo dirsaday aan kasoo baxayn marka waxa weeyaan runtii maanta oo dhan waan ku hadli karnaa laakiin hadii issue jiro we have to have a solution for every issue we have yaani waa in hal marka issue laga soo hadlo la qeexo la carbaabo la garto ka bacdi waa in xalka la helo hadii aad issues keento laakiin aad xalki keeni weydana taa xal maad gaadhin marka waxa weeyaan aad baan idin salaamayaa waan iska soo gabagabeynaa insha Allah waxaan u dhiibi doonaa waxa aan u dhiibi doonaa insha Allah Ahmed ba ayaa muddo gacanta u taagnay hiba ku xigtay insha Allah Ismaaciil baan ku soo gabagabeynaa marka ku soo Ahmedow aad baan mahayna maantii salaamayaa Cabdirashiidna salaamayaa indhi hadaan aanu tin tag aanan yar ka jiraahdo laba aragtood ba jiray oo midnaa oo dhan waa inay dawladdu initiative kala timaado oo ay maaragtay iyadu dadka qurba joog iyo qulqul joog bay isku xirkooday iyo arrimahan iyada ay garwadeen ka noqoto iyo raacilo ahaa dawladdu weyn aragnaa inaku maxaynu qaban karnaa marka anigu runtii waxaan qabaa inaynu aynan dawladda u sugin oo aynu inakuna qaban karnaa doorkeena waayo dawladduna dad door bay leedahay shacabkuna door hadii doorkii dawladda la waayo macnaheedu ma aha in doorkii dadkuna uu fadhiisto maaha waxaan qabaa inaynu waliba u baahanahay tankiyo ka madax bannaan dowladdu xataa finance ahaan aan idu taageeri waayo institutionada dowladdeenu ay lacagta ma kabto inta badan waxay u badan ama ay dowladdu isku daydaan inay iyadu gacanta ku qabato oo ay heegto qaabkay u fikirayaan iyo qaabkay wax u qabanayaan labadaba marka aan soo jeed qaad bayn u badanahay maaragtay qulqul joog iyo qulqul iyo maaragtay qurba joog inako wax baranay inako maaragtay meel walba dunida ka joogna energy-geena aynu ka faa'iideysano iyadoo aynaan cidna dowladduna runtii kama jawaabi karto ama tan haato ama soo socota ee tusad proofing kaligeed kama jawaabi karto marka dhaqaalaheeda iyo aqoontooda iyo sida u fakarayaan loo eego waxyaabo badan oo buugaagta isku dayno in ku dabaqno wadankeena runtii suurta galin oo ma aha oo bulshaduna dama qaadanay suurta galna kama aha fulintoodii way nagu adag tahay marka inaynu xaaladda la nool u baahanahay xaaladdan hadda ku jirnaa think tank aad iyo aad baan ugu baahnaa waynuna awoodna dhaqaalaheeda ku bixino aqoonteena la daayo isku darno marka aan waxaan qabaa doorka inaynu qaadano waa inaan cidna la sugin waliba inaan ogolaan iyo arrimahaas aan soo fariigeliyaan oo inako ka madax bannaan ayaynu dowladda maaragtay waxyaabaha aynu rabno inaynu ku hagno iyo siyaasadaha ee ka soo baxa institution-ka ayaa la wadaagi karaa taas waa taa ta kale waxa weeyaan dowladda dadkaas oo sala ahaan hadallada aan maqlay wax ka mid ah yani dawladda hadana iyadu wax jiro ma dhaqaajin dadkeenu iyaga dawladda sameeyay halka soo gaarsiiyay marka waxay ka dhigan tahay institution yar oo ama think tank ama wax la mid ahna inay dadkeenu ay kicin karaan oo ay dhaqaajin karaan marka energy-geena inaan barless arinta aynu ka hawlgalay inuu dhacay badan ka istaagno halkaas aan dhigaya ta kale ee marshooyinka dowrta hadda mar hadii doorashada la mideeyay topic kasta inuu ka hadlayno way soo gelaysaa doorashadu kulli kama maqnaanayso marka
laba arrimood baan rabaa inaan taana ka ilaahdo waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo waddankeenu isbeddel buu u baahan yahay taas 100% waxaan taageersanayna waddankeenu ee doorashada November aynu isbeddel ka sano doorashada inaynu isbeddel waa qodob qodobka labaad ee dadka reer Soomaaliyeed xaq u leeyihiin riddii kooshan garayaan oo ay ilaahda waayo hadda saddexda musharaxa sharaxaan mid waliba daweynu garayna cabdiraxmaan uu soo shaqeeyey baarlamaanka ku shaqeeyey tiimku wato dhimo way soo shaqeeyeen waa run oo dadku ka imanaya hadda inuu imaanayo siyaasiyiinta inuu baa wareegaya marka qofkan shiray uu kulmiyo joogo maanta waddani jooga maaha wax caqabada maaha anuu caqabada maaha laakiin dadkuna waxay xaq u leeyihiin inay ilaahdaan dadka soo shaqeeyeenoo marnay soo shaqeeyeen shaqadoodii hore annagoo qiimeynayna isbeddel badan yani ma samayn karaan qofka saa u fikiraya lama dhibsa xaq buu leeyahay waayo dadkan way soo shaqeeyeen waa run una qiimeyn karaa marka analyse-ka qofka ee saasahna inaan hor istaagno oo aan aragtay iyaduna sax maaha laakiin qof kasta oo Soomaalila jecel anu waxaan odhan lahaa isbeddel buu u baahan yahay isbeddelka ka shaqa isbeddelka ka shaqa haddii aan maaragtay codayn karaynin hadal ku taageer haddii aanad hadal ku taageeri karaynin maqaale ku taageer wixii aad awood waddankeenu isbeddel buu u baahan yahay qofkii si dhiibli u eega ee mataa arrimaha dhaqanka wax ka yaqaana deegaanada iyo waddanka baadiya waxaa adad dhamaar siyaasadeena miyiga yaqaana uu garan karaa u baahan yahay marka laga tagaba qof aqoon leh marka taa isbeddelkana misaa u laqno maaragtay tiimamka asxaabta mucaaradka actifka ahna waa cabdirashid maaragtay runtiaan aad waa maan waddani rashiid waddani runtii lama qarin karo waan uga markhaati furaya inuu dad badan Soomaaliland ka jecel yahay cabdirashiid oo adigana inaad waxaan kula talinaya marka arrimaha mucaaradka waa la duraaya la duro aduna inaad dhibrs arrimo badan ka jawaabin baadnaya tala ahaan ku odhanaya marka waa mahadsantiin salaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh waa runtii waa dooda caafimaad qabta runtii dooda uu leeyahay axmed waana dooda loo baahan yahay runtii in ay Soomaaliland ay cadeysato oo waxa weeyaan arrin ma garanaysaayey haddii laga hadlayo in si caafimaad qabta looga hadlo oo la isweydiiyo waxyaalaha ay ma aragtay xalku ku jiro iyadoo marka la isku dhimirinayo waa absolute 100% Axmed waa ku saxsanayaa marka waxaan u dhiibayaa Hibo waxa ku xigi doona insha Allah Ismaaciil ku soo Hibo walaal dhamaantiin waan idin wada salaamayaa debate aad fiican ba meesha ka dhacaya way fiican tahay in la isla hadlo de horta in muhiim oo change been doonaynay anagu dadkayaga ay qurbaha jooga change waxaan u naqaanaa nin madaxweyne soo sharaxay mar hore inuu dad hadduu ku fail garo mar dambe adduunka ma soo baxo laakiin waxba kama qabno maanta dadkayagii saasay ku taliyeen maxaa si aanu dooni lahayn ama aanu ka rabnaa dadkay sharaxay dhamaantood inay noo sheegaan saddex qodob sida qabyaaladan loo xakamaynayo waa inay formula noo hortusaan adduunku formulooyin buu la yimaadaa marka caqabada dhacaan imika in la lixdankii waxa kaliya ee arrimaheena burburinaya ama cadowga inoo jabinaya waxayd qabyaalad qabyaaladan sideebayn u xakamayn karnaa waa in formula la keenaa anagu wadamadan aanu noolahay qofka dadka la arkayo in qabyaalada ma raisisnimo lagu riixayo de formulooyin baa jira lagu hubiyo inay kusoo dhex galaan systemka waa inay saddexdan qof ee imika ina soo hor istaagayaan noo sheegaan formula ay ku xakamaynayaan oo dadka ay isku wadayaan dalka unity ay ugu keenayaan oo aan dadka qaarkood iska dhex waayin dowladda oo aan alienation aanay arag oo aanay reer kaliya ama jufa kaliya halboolayaasha fadhiisan taas waa number one qodobkayga labaad wax weeyaan kulmiye markuu inoo yimi laba wax buu qabtay number one horta DP walbuu inoo keeno dee dhaqaalihi buu hagaajiyey number two waa xa uu keenay inuu xamar inagu milmiyo oo u gargartan geliyo ama calqalad geliyo jiritaankeena iyo goonisitaageeni hawadeeni wataa la isku haysta inamada ay rare maanta la torture garaynayo waxeeni goonisitaageeni buu madmadow geliyey waxa weeyaan maxaa taana lagaga baxaya waa in waddankani dhaqaalihiisu gooni u taagnaada waa inay siyaasadiisa gooni u taagnaata waxaasa ah waddan sofantigiisa waa qabya wax weeyaan waa siyaasadda iyo dhaqaalaha imika dhaqaaleeni inaga wuu isku xidhan yahay dad gobollada jaarku ku xidhan yahay oo xitaa dadka dhaqaalaha xoog u haysta jaarkay citizenship ka haystaan marka wax weeyaan maxaa laga qabanayaa Soomaaliland oo baanan gooni yale dhaqaaleedu xor yahay idigana formulaha noo sheegan ilaa waxbaanu arkaynaa number 3 DBL way noo timi
wadani uu ka soo horjeeday anagu ma rabno in wadanka xag kale loo rogo dad dhaqaale ina la galay la yiraahdo dhotole waal maxay taana kale wayna noo sii sheegan dib weel way joogaysaa waxaanu la galay heshiis heshiisyadii hore maxaa laga yeleeyay iyagu waa kuu maantii hore diiday ka qeyliyay marka waxa soo dhanban rabnaa in iyagu ritana ina noo sii sheegan aad baa mahadsantay waad mahadsantahay hiboy runtii waa dood fiican ayaad keentay saddexda qodob ee taabatay waa saddexda qodob ee maanta aanu ka sugiino musharaxiintu iyo xisaabtan ordaya ee maaragtay ururada iyo xisaabta dowrada noqday ee ordaya inay la yimaadaan including wadani including maxaa la odhan jiray kulmiye naxan jeedaa ucud isagu kulmiye baalasigii hore ayuu dee ku soconayaa siday u eegtahay arrinka xamar haba ugu weynaado oo waxa weeyaan maanta dee waxa weeyaan topigan maanta oo dhan ka soo hadlinay ayuu runtii ku saabsan yahay oo waxa weeyaan xamartan inagu milantay dhaqaaleheennu dhaqaaleheennu aniguna waan ogaa idinkuna waad ogtihiin waxa weeyaan intermixing badan baa jira oo waxa weeyaan dhaqaalaha xagga yaalla iyo dhaqaalaha xagga yaallaba uu isku jiraa oo dee waxa weeyaan iminka hadda egtid kombaniyada multi-billion dollarskan Somaliland jooga dee xamarna way joogaan laakiin waxa weeyaan haddii aan doonin xamar dowladda jaarka aynu nahay in xidhiidhkeeda aynu geenno waa inaanu yeelanaa bank system iyo financial system u gaara Somaliland oo aan xamar soo dhex geli karin waayo xamar waad ogtihiin cunaqabateena la saaraa argagixisa ka jirta maalintii maalin laweyd saddex bilood ka hor ama laba bilood ka hor aan idhaahdee dee cunaqabateen baa la saaray cunaqabateenta 16 entities oo ku sugan xamar iyo meelo kale oo badan oo ay Kenya ka mid ahayd iyo Uganda iyo Qubrus ayaa cunaqabateentii ay gaadhay kombaniyo ku yaalla what makes maaragtay what can prevent cunaqabateentaas inay Somaliland u soo gudubto oo waxaad ogtihiin imika shirkadii Barakaad for example soo qaadanay early 2000s shirkadda Barakaad sheerar badan bay ku lahaayeen muwaadiniin badan oo Somaliland ah iyo shirkado ku yaalla Somaliland gudaheeda ayaa waxay ku lahaayeen maaragtay billions of dollars or millions of dollars aan idhaahdee ayaa waxay ku lahaayeen shirkadda Al-Barakaad until this day lacagtaas waxa weyn waa sanctioned waa freeze lacagtaas waa frozen yani illa hadda 10% ayaa la soo daayay as far as I know my knowledge waxa weeyaan isku soo wada duub waa arrinka ay hiba keento runtii waa arrin aad u cajiib ah waana arrin u baahan in nimankan ordaya ee musharaxiinta inay keenaan badda policy-ga ay ku dhaqayaan wadanka for the next 5 years in terms of maaragtay siyaasada lagu la dhaqmayo Soomaaliya maxaa la oran jiray mid kale hiboy DB World baa ku timid DB World runtii waa arrin aad u cajiib ah ayaa taabatay DB World contract baan kula jirnaa marka dawlad kasoo imanaysa Somaliland contract kama bixi karto waayo dawladda Somaliland baa contract gashay marka anigu in my opinion waxa weeyaan de haduu wadan yimaado iyo haduu cid yimaado iyo haduu kulmiyo ku soo noqdo contract-gaas waa binding waxa weeyaan contract ay dawladda Somaliland la gashay dawladda Imaaraadka Carabta gaar ahaan shirkadan la yiraahdo Jabal Cali DP World ama Dubai World Ports marka arrinkaas waa arrin runtii hoosta ka xariiqan oo aan laga bixi karin ilaa inta contract uu binding yahayna lagama bixi karo waayo hadaynu ka baxno tii waxa weeyaan cid kale oo ino imanaysa ma jirto adduunka waxa weeyaan waa in contract-gaas uu binding noqdaa oo aan laga bixin sidaas aanay dadku kugu imanayaan oo ay maaragtay kalsooni ku gashanaya oo investment ku gelinaya marka waa inu ku dheeraanay runtii waxa cagmadigo kelmadaan ilaahdo aan ha ku soco Ismaaciilo raali noqo Cabdirashiid Ismaaciilo raali ah ku soco waa soo koobay 30 minute aad iyo aad baad mahadsantay cagmadigo hibana waan mahadcelinay hibo waa wadadka tirada yar kulli aan ku arkay titriska dawlad yaqaanka hadii sidaa wax la soo weydiiyo dadkeenu ay noqdaan dad issues ka hadla fikrado halkaa maxaa ku kordhinaysaan halkaasi maxaa sababay mushkiladda halkeedu muxuu noqonayaa hadii aynu noqono dad oriented ku ah mushkiladaha waaweyn ee wadankeena dhamaanteen waa in isku fahamina oo qof iyo qabiil iyo dareenada iyo wax umadeena kala kaxeynaya inuu kor uga yimaado aynu kor uga socono ahmed aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa inaad aad mahadsantay 100%
aan hadal wanaagsan oo qurux badan ba tiri aan waan ku mahadcelinayaa hiban doonaya saddexdeeda kelmadood inaan wax yar ka ilaahdo waliba qaybba aan anigu xogogaal aan u ahay 100% dhinaca bangiyada dhaqaalaha imika marka la eego maxaa la ilaahdaayay wadamada sanctionedka wadamada aan dollarka loo diri karin Soomaaliya way ku jirtaa because financial system keen wuxuu ku xiran yahay Muqdisho sidoo wuxuu xiran yahay dhamaan bangiyada laga leeyahay bangiyada Soomaaliland ka jira marka laga reebo bangiga dahabshiil headquarter koodu ama xafiisyadooda waaweyni Muqdisho ayay ku yaalaan waa branch ku Soomaaliland ku yaala and route ka Africa lacaguhu u soo mara East Africa waa laba route imaka bangiga dahabshiil dollar markuu u diray Soomaaliland hal route buu mara root ka oo mara waxa weeyaan Allahumma salli ala Muhammad wa Bank of China ayuu soo mara dabeytana Djibouti halka soo mara kuwa kale Muqdisho soo mara marka een 100% ku waafaqsanahay in aynu arinta dhaqaalaha Soomaaliland in la hagaajiyo oo dhaqaaleedu noqdo dhaqaale madax banaan siyaasadeedu ay noqoto siyaasad madax banaan qabyaaladan iyo kala qoqobkan iyo tafaraaruqan bulshada inuu ku yimi in formula loo helo ee waxaan aaminsanahay xisbiyada mucaaradku way soo bandhigi doonaan hiboway waxay wadaan oo ay hayaan formuladii ugu wanaagsanayd ee qabyaalada lagu la dagaalami lahaa Soomaaliland calaam aqal lagu yareyn lahaa minimization lagu sameyn lahaa waayo waxay noqsoonay qabyaaladu 1960-kii markii xurriyada qaadanay ee calanka qaadanay dawladnimadeeni waxa khasaariyay ee fashiliyay ee xamargeeyay inagu isaysanay ba koow ka ahay iyo siyaasiyiintii waqtiga elite-ka ahaa eeynu hortaagnaa oo wax weyn iyagu ishayay sidii kuwa maanta soo hayaan marka qabyaaladu oo waxyaalaha dawladnimada ni saqiiri in wax laga qabtaa waa first priority xisbiga mucaaradka especially xisbiga wadani formuladaasina oo waxaynu qaban karno oo laga shaqeyn karo qabyaalada hal qodob baan ku sheegay hiboy shayga qabyaalada la ilaahdo hadii xukuumadda talada haysa marka qabyaalada ay juhdi geliso ay la dagaalanto waxyaalaha qabyaalada keenaya ee dadka isku lisaya ee dadka isu tilmaamaya ee resource-ka dawladnimadu koow ka yahay dawladnimadu hadii ay qabyaalada iyadu la dagaalanto dadku way iska deynayaan ta dadka ku dhex jirtana way yaraanaysa dawladdu hadii iyadu ka shaqeyso qabyaalada ta dadkuna way soconaysa waa formula la xaqiijiyay wadamo qabil iyo aan joognaa wadamo qabil iyo aan waliba inaga inaga khatarsan iyo ayaa dee adduunka jira Malaysia oo kale waa wadan qabiliya Lebanon waa wadan qabiliya oo waliba taayif iyo diinina u raacsantay ma fahmaysa waxay ku xirantay uun dawladnimada ay ku xirantay marka arintaasi aad iyo aad muhiim bay u tahay waanu sheegayna formulada hiboy halka lagala dagaalamayo qabyaalada ummada reer Soomaaliland in la isu keeno xuquuqal baynu leenay salaadiin baynu leenay dad kale oo madax dhaqameed oo baynu leenay bulshada elite waa oo dadka ku dhex jira dadkaasi xukuumadaha hadda jira waxay u adeegsadaan dhinaca qabyaalada iyo kala kacaynta laakiin waxa looga faa'iideysan karaa dhinaca wanaagga iyo midnimada ayaa loo hawlgelin karaa oo looga faa'iideysan karaa marka formulooyin fara badan baa jira oo xisbiga mucaaradka ah wadani uu hayo oo arrinta ku saabsan arrinta bangiyada iyo dhaqaalaha wadanka inuu ka madax banaanaado oo dee dhaqaale qaran noqdo oo sida loo kobcinayo iyo sida uu madax banaan yahay iyo dhaqaaleena lacagta adimka Canada ka soo diraysa ma madax banaana haddaa sira dollar soo dir maxaa la yiraahdaa National Bank of Canada ama mid baad ku soo diray Bank of Montreal muxuu ahaa baad ku soo diray dabeytana Chase dabeytana xamar buu soo maray ma madax banaana xamar baa lagu soo shaqeysan waa la soo rugrugi 20 cisha laga haysan iyadoo liinbaxday baa hargeysa loo diray xog badan baanu ka haynaa fikrado badan baanu haynaayo arrimaha lagaga hortagayo lagula dagaalami karo DP Ocean lafteeda waa wadan weyn oo adduunka saameyn ku leh maadaama shirkadiisi weyn joogto lacag badan Soomaaliland uu ka diro siyaabo badan oo banking systemka iyo financial systemka ay qayb uga qaadan karto oo ayaa jira laakiin aragti iyo waxay u baahan tahay commitment dawliyeed ay u baahan tahay arrimahaas oo dhan marba in soo bandhigay aag madhige aad iyo aad baad u mahadsan tahay diwaan kugu raagnay raali ahow dhamaantii waa salaamintiin hibana su'aalahaaga dabadaad ma ahayn saahibay su'aalahaasi waa kuwa aan u baahanay anagu haddaan mucaaradka nahay dadkeena aan u soo bandhigno ku raaxaysano habeen iyo maalin ka hadalno taasaan u baahanay halkay kulmiye ka hadlayaan ay ka dhigteen iyagu campaign wadani ciidanka qaranka isaga dumiyay intaasii campaign ka dhigteen halkay oran lahaayeen imika
waxaan aanu qabannay 7 sano waddanka joognay noloshii bulshada halkan aanu ka soo qaadnay halkan aanu geeynay waxaan aanu qabannay wasaaradana waan bisnay intana ceel baan u sameeynay intana waxbaan u sameeynay kulmiye ma waxaanu ku dooranaynaa waddaniba ciidanka qaranka jabiye isdaare campaign waxaanu ku dooranaynaa ilaahay baa idin ku dhaariyay waxaasi qorayaan taageerayaashooda qorayaan in dalka dawladnimadii bay xitaa hata imka ciidanka qaranka wada jooga hada ciidankeena qaranka ay lagu burburin ciidankeena qaranka uu nool iyo uu jiraa uu xoog badan yahay oo halkiisii uu fadhiyaa imka lafteeda campaignka ay sidaa u wadaan ba ciidanka khatar ku ah in ciidankii hada ay burburiyeen inay hadana campaign ka dhigtaan marrotilaa askartu waa marrotilaa isaba ma garan karaan dhaawac ay u geysanayaan ciidanka iyo qaranka iyo umada kala faquuqeeda ciidankii qaranka waxa burburiyay xisbiga wadani bay ku leeyahay xisbiga wadani ciidanku ma wasiirka shandigu ah taliya ciidanku ah maciidankii gacanta ku hayeen iyagu haddii cid Soomaa xukuumadda Soomaaliland ay garanayso cid reer Soomaaliland oo u dhalatay oo ciidanka qaranka burburisay ay soo qaqabo waa in maxkamaddu saar waayay ila dambi